doorashada ka socota Puntland waxa ay u tahay imtixaan hab raacyada iyo heshiisyada ugu dambeeya ee doorashada kuwaas oo lagu soo jeediyay magaalada Muqdisho bishan Janaayo heshiiska sanadkan bilowgiisa ayaa dhigay in si daahfuran doorashadu u qabsanto musharaxiinta aan laga hor istaagin ka qaybgalka doorashada reerka ama jifada kursiga leena ay u madax banaanaato cidda ay u dooranaysa xildhibaanka heshiiskaasi waxa uu yimid markii midowga musharaxiintu ay saruugeen doorashada xildhibaanada ee ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxay si weyn uga qeyliyeen sida loo doortay xildhibaanada buuqii ka dhashay murankii xildhibaanada waxa uu sidoo kale saameeyay labada xafiis ee dalka looga taliyo waxaa la kala diray guddiyadii doorashooyinka heer federaal intaasi kadibna waxaa la gaaray heshiiskii ugu dambeeyay ee doorasho Puntland ayaa bilowday doorashada oo leh daldaloolooyin ka badan kuwii hore dowlad goboleedyada kalena horey loogu haystay waa in dani oo musharax madaxweynaha oo maamulkiisa ka talanayo shaati leeg oo ku gala doorashada fiila soomaaliya harraacyada dhammaantood waa laga booday waxaa ergada iyo xildhibaankaba keensanay siciidani waxaa bannaanka loo saaray oda dhaqmeedyada xildhibaanadii kuraasta u tartami lahayd waxaana xarunta doorashada laga dhigay taliska ciidamada Puntland oo ah xero ciidan oo ka caagan dhaqaaqyada madaniga ah dhammaantood midowga musharaxiinta iyo doorashada Puntland midowga musharaxiintu waxa in badan ku dhawaaqayeen in doorashadu daahfurnaato waxa intaasoo dhan garab iyo gaashaan u ahaayeen Puntland iyo Jubaland waa ku difaacayeen sirtaaga ay ku hayeen doorashada iyo hoggaaminta xafiisada sare imika oo doorashada Puntland ay boob ku bilaabatay wali waa mid aad uga fog heerkii ay horey uga cawdeen Jubalandna ay noqotay deegaanka ugu liita ee doorasho qabta ayay dad badan isweydiinayaan aamuska midowga musharaxiinta dadka inta badan midowga musharaxiinta waxa ay ku eedeenayaan inay yihiin niman aan aqoon goorta iyo xeerada dagaalka sidoo kale waxa ay qoorta u dhiibteen dani oo gowrac u saaray kol hore taas ayaana keentay inay raalli ka noqdaan dembi kasta oo Siciid dani uu hoggaaminayo maadaama kol hore uu gacantooda isticmaalay Puntland waxa qaylinaya beelaha oo dhan waxaana sakiintu hor qabatay taageerayaasha mucaaradku ay ku jiraan hoggaamiyaasha xisbiyada hoggaankooda ay yihiin Sharif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aamus dankeene ayaa loo fasiray ka aamuskooda waxay markan hadalkoodu qiimo dhac ku noqon doonaa marka ay maamul kale ka hadlaan Roble iyo Puntland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa isaga xafiiskiisa iyo taageerayaashiisuba muddo aamuseen waxa uu ka gaabiyay inay ka jawaabaan baaqyada beelaha waxaana hortiisa ku baroortay wasiiradiisa oo xildhibaanimo iska daaye inay ka helaan garow iyo kismaayo inay tagaan ama ka dhex hadlaanba ka baqday asbuuc xaaladda siyaasadeed iyo qeyladaanteedu ay korgoreysa ayaa u bilowday saaxadda siyaasadda Soomaaliya balse aamuska midowga musharaxiinta waxaa laga dheehan doonaa sida ay marti uga noqon doonaan maalinka doorashada iyaga oo roog cas u fidin doona Siciid dani oo musharaxa kana mid ah kuwa ugu awoodda badan ee loolanka madaxtinimo ee Muqdisho laakiin isweydiintu waxa ay tahay doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabatay maamulka Puntland shan mudan ayaa maanta ka soo baxday doorashadii lagu qabtay xerada ciidan ee 14 musharax madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa 3 cod ka helay kuraastii maanta lagu doortay xerada 14 intii dhageysatay warbixintani xalay aan kaga hadalnay doorashadan maanta dhacaysay waxaa soo baxay dhammaan 5 xubnood ee aan idin sheegnay waa adag tahay in sanadkan la haleeli waayo saadaasha doorashada baarlamaanka sababtuna waa in doorashadii loo bedelay xulasho saaxiibo qancin heshiisyo hoose iyo kuraas dhaafsi 5 kursi ee maanta lagu doortay magaalada Garoowe 3 codkooda waa la sii ogyahay oo waxaa leh Siciid Cabdullaahi Dani halka labada kale ay yihiin xubno u madax bannaan aragtidooda siyaasiga ah labada kursi ee xorta ah ee maanta lagu doortay Garoowe waa hub 235 iyo hub 200 kursiga hub 235 waxaa ku soo laabtay Cabdullaahi Bidaan Warsame wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ah halka kursiga hub 200 uu isna ku soo laabtay xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh
labadan nin oo waqti dheer farmaajo ku siyaasad aha ay dad badan isweydiinayaan sida uu Saciidna ku aqbalay inuu kuraasiyo maadaama uu san isagu waxba ku bixineynin rabitaan shacab iyo mid deegaan toona labadan kursi waxa la sheegay inay ku dul hagoogteen laba nin oo jilbaculus ah oo san Saciidna jeeri karin kursiga hub 200 ee laga leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa ku dhigay Islaan Ciise oo isagu go'aamiyay in marka la siiyo Cali Yusuf Cali Xoosh sida ay dad badan ka dareensan yihiin Saciidna iyo inta badan ismada maamulka Puntland mar hore ay kala tageen dhowrka isin ee u soo hartay Saciidna waxa ugu miisaan culus Islaan Ciise inuu isagana lumiyo waxay halis ku ahayd siyaasadiisa gaar ahaan inuu kuraas badan ka soo qaato magaalada Garoowe kursigaas Islaan Ciise ayaa uga dhigay Saciidna kursiga labaad ee hub 200 ee laga leeyahay degmada Xudun ee gobolka Sool isna waxa ku dhigay hoggaamiyaha ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash kaas oo Saciidna u dhaafay go'aanka kuraasta kale inkastoo Bidan iyo Cali Xoosh ay kuraastooda ku heli kareen tartan furan haddana maadaama aanay dalka oo dhan ka socon doorasho furan waxay ku qasbanaayeen inay helaan taageerada Islaan Ciise iyo Axmed Karaash ay leeyihiin dadka reer Puntland kuraasta kale ee maanta la doortay kursiga hub 166 waxaa ku soo baxay nin kale yiraahdo Axmed Taajir ninkan oo uga askar heerkiisa uu tunka saartay waxaa codkiisa heli doona Saciid Cabdullaahi Dani kursigan waxaa hore ugu fadhiyay Sadiiq Warfaa kursiga hub 249 isna wuxuu ka mid yahay kuraasta maanta lagu doortay magaalada Garoowe waxaa kursigan ku soo baxay Cabdullaahi Xasan Rooble oo ah wasiirka dawladda waxbarashada Puntland kursigan waxaa hore ugu fadhiyay Sharmaaka Saleeban oo ka mid ahaa habdhowrayaasha baarlamaanka Soomaaliya codka kursigan waxaa leh Saciid Cabdullaahi Dani kursiga shanaad ee maanta lagu doortay magaalada Garoowe waa kursiga hub 196 kursigan waxaa maanta qaatay Cabdi Ibrahim Warsame Qowdhan wasiir ku xigeenka maaliyadda Puntland sidaan xogta ku helnay wuxuu ku jiraa xubna ay si weyn kooxda Saciidna isugu khilaaftay balse markii dambe waxaa la isla qaatay in kursiga la siiyo codkiisa waxaa xisaabsanaya Saciid Cabdullaahi Dani shantaas kursi ayaa maanta lagu doortay xerada 54 ee Garoowe waxaa si weyn loo naqdiyay inuu Saciidna doorashadii golaha shacabka la aaday xero ciidan iyadoo la heli karay goobo badan oo amni ah oo magaalada dhexdeeda ah dadka reer Puntland qaar waxay ku tilmaameen arrintaasi fariin dhaawacaysa xasiloonida ay haysato Puntland iyo inuu damac Saciidna dhaafay xadkii caadiga ahaa bulshada qaar waxay aaminsan tahay in sababta uu Saciidna xerada 54 u geeyay doorashada inay tahay inuu ku cabsiiyo musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka balse uusan rabin inay soo baxaan dhinaca kale Saciidna waxay u tahay bilaa wanaagsan maadaama uu maanta helay 3 cod oo golaha shacabka ah maxay kula taadiga